السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هل كان يوارب سي نيوز تابع الكسور دوادا وركي حلق أنا رب سي نيوز قد بضع نكسور قان دون نوحة كمدا حلق أن نضع بارلمان كذلك إنجريس كا ووزيركا كاشان لغا دالكا سيهور لغاي أقونسيقا سومالي لان سكر دوردا سومالي لغسور تو براي دالكا إرتريانا وحي ماتا حدين كروان كا دياردهي مغاردة بوساسو إمام الكبود لان بارلمان كذلك مرايكم كنا وحي ديدين إن داك لعقيد لسيو إسرائيل داود القضباس وحكيمي وركي حلق أنا كسور دوادا كواس إيو كوا Access to funds should be pursued with absolute vigor. baarlamaanka dalka UK ayaa maanta waxa hortay wasiirka difaaca ee dalkaasi wasiirka gaashaandhigga Ingiriiska iyo xildhibaanada baarlamaanku ka wareystay qorshayaasha dawladda ee ku aadan amniga badda cas ee dhibaatooyinka ku hayaan kooxda xuutiyiintu iyo iskaashiga ay arintaasi kale yihiin UK iyo Mareykanku agoranka kadib xildhibaanada ayaa wasiirka gaashaandhigga UK weydiiyay su'aalo ku saabsan sida dawladda ra'iisul wasaare Rishi Sunak u hoggaamin karto dadaalada aqoonsiga Soomaaliland maadaama Soomaaliland muhiim u tahay amniga badda cas ee kulaalayso iyo in Ingiriisku ciidamadiisa badda uu saldhig uga sameeyay magaalada Berbera marka koobaad xildhibaan ka mid ah aqalka House of Commons ee dalka UK ayaa wasiirka difaaca weydiiyay suurtagalnimada aqoonsiga Ingiriiska siiya Soomaaliland kadibna ay si siman ula macaamisho Soomaaliland iyo Soomaaliya maadaama uu yidhi Soomaaliland leedahay xuduudaheeda gaarka ah xildhibaan kale ayaa wasiirka weydiiyay haddii Ingiriisku door ku leeyahay maalgelinta iyo ka faa'iideysiga dekedda Berbera Soomaaliland iyo in Shiinaha iyo dowladaha Mareykanka ka mid ah Jabuuti ay ku leeyihiin saldhig ciidan inay taasi muhiim ka dhigayso in ciidankiisa badda uu saldhig uga sameeyo Berbera wasiirka gaashaandhigga dawladda Ingiriiska ayaa su'aalahaasi ka jawaabay isagoo sheegay inay jiri doonaan tallaabooyinkaasi sidoo kalena ay si taxaddar leh uga fiirsanayaan halka ay saldhig uga dhigayaan ciidamadooda badda laakiin qodobka aad tilmaanteen waa muhiim waana la samayn doonaa ayuu yidhi wasiirka difaaca dawladda Ingiriiska Grant Shavis dhinaca kale individual countries and groups of countries that will look very carefully at where we could get bases from. Of course, we have a very successful base in Cyprus, and the Chinese are all over the east coast of Africa, as we know. But your point is well made. kale wasiirka arrimaha dibadda ee dawladda Ingiriiska David Cameron ayaa la sheegay inuu isku diyaarinayo siduu ra'iisul wasaaraha dalkaasi uu ugu sharixi lahaa muhiimadda aqoonsiga la siiyo Soomaaliland ay u leedahay amniga badda cas oo xilligan ay howlgalka ka wadaan ciidamada badda Ingiriiska iyo kuwa Mareykanka si ay uga hortagaan weerarada xuutiyiinta Yemen ay ku hayaan maraakiibta ganacsiga ee caalamiga ah ee halkaasi mara baarlamaanka boqortooyada Ingiriiska ayaa dawladdooda culays ku saaray inay aqoonsi siiso Soomaaliland xilligu baarlamaanka horyaalo mooshin lagu banayo in si rasmi ah loo aqoonsado dawladnimada Soomaaliland dhanka kale wararka imanaya dalka Ingiriiska ayaa sheegay in jimcaha ay xarunta baarlamaanka hor iman doonaan boqolaal ka mid ah jaaliyada reer Soomaaliland ee ku nool dalka Ingiriiska iyo sidoo kale xarunta looga arrimiyo dalka Ingiriiska ee loo yaqaan Downing Street ee uu degan yahay ra'iisul wasaaraha dalkaasi si ay u dalbadaan isla markaana ay dawladda Ingiriiska uga codsadaan inay si rasmi ah u aqoonsato Soomaaliland dadaalada aqoonsiga Soomaaliland ayaa kor u kacay wixii ka dambeeyay heshiiskii dawladda Soomaaliland la gashay dawladda Itoobiya heshiiskaasi oo kowdii bishii hore January ka dhacay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya ayaa waxaa kala saxiixday madaxweyne Muuse Bihi Cabdi iyo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya heshiiskaasi ayaa dhigaya in dawladda Itoobiya ay si rasmi ah u aqoonsato madaxbannaanida Jamhuuriyadda Soomaaliland halka Itoobiyana ay saldhig ciidan oo kira ah ka sameysanayso badda Berbera muddo konton sano ah golaha wakiilada ee baarlamaanka dalka Mareykanka ayaa diiday qorshe uu soo diyaariyay xisbiga jamhuuriga oo doonaya in lacag gaadhisa 17.6 bilyan oo doolarka Mareykanka oo dheeraad ah in loogu deeqo Israa'iil codbixinta xildhibaanada ayaa ahayd 250 diiday iyo 180 taageeray iyadoo 166 dimuqraadi ah iyo 14 xisbiga jamhuuriga oo ka tirsan ay ka soo horjeesteen qorshahan lagu taageerayo Israa'iil xisbiga jamhuuriga ayaa hore u istaagay ansixinta miisaaniyadda xukuumadda
جو بايدن صودي عرسي تاسو اي كتير تاي ان افر يتوين بليان لوغو تاقير اسرائيل هل كاسي دو كالن يوكرين لدوني يي ان لسي يو لحدن بليان او دولار كمريكن كا حلدوانا دا جموريغا حلدوانا دا جموريغا ايا كسو ورچي دا ان دلك يوكرين واح ديقا لسي يو والسا تاقير سن ان اسرائيل لعكت لسي يو ايقو صودي عريا قرشهان سيقارة لوغو انسحن لها اسرائيل اصي يشي قرشهان ايا فشلمي كدي مركي عضاين تا اي واين تاقير دا اقلبية دا قولها وكيلة دا حقيها رمها دي بدا مريكنكا انتوني بلكن ايا حالي قاري مقارة تل أبيب اي مقارة ميضح دا اسرائيل يساقو الشيقي انو كلاها ليو اسرائيل دا غنقرين تحب توجين كالي او دقال كقساء وفتقا مريكنكا ايا هوري اصو مري دلالك سعودي قاية قدر او اي كلاها ليان سيدي لوغو دا قلل لها حب توجين تا دقال كقساء يا مستقبل كمامل كفلسطين ورورك حماس اي كدقال مقساء ايا جوابك بحيي سوچيدين تعصوب اي حب توجين تاكوبان دولد قدر ايا شيكتي اني سوو قادي جوابت حماس وحين الديدي ان وحفافا هنا كبحسو فالسحوك وصا ايا شيكسا ان حماس يا اسرائيل ولي سو خلاف سيهين الرماها سيدين تمحابيس تاي كرهيستان حماس ايا سيدو كرا ديدن ان اي اوغلاتو حب توجين مالما اما بلا هلقا اي شيكتي ان اي اوغلانتو انتو توجين تدقال كسي بوحدة او كمدن بيسا بلنكن ايا اللوغين انو كدا دعين دونو حكومة دحك جرك بجمين نتنياهو ان اي اوغلاتان شيس كعصب حلي نتنياهو شيكي ان اي سيوا دونان دقال كو اي قرق او ساريهين قول بوحدة واسدو كو قري نتنياهو بقيسة تويتر كا xasii kordhay khasaare nafeed ee ka dhashay qaraaxyo maalintii shalay ka dhacay suuqa bakaaraha ee xarunta dalka Soomaaliya ugu yaraan 10 qof ayaa la xaqiijiyay inay ku geeriyoodeen qaraaxyada suuqa bakaaraha kuwaas oo sidoo kale burburiyay xarumo ganacsi iyo dhismayaal kale waxaan tiriyay 10 qof oo dhintay 15 kalena way dhaawacmeen gabi ahaanba dukaankaygu uu burburay qaraaxyada waxay ka dhaceen 4 goobood oo ku yaala bartamaha suuqa ayuu yiri Xasan Cali oo ka mid ah ganacsada suuqa bakaaraha oo la hadlay wakaaladda wararka Reuters kalkaaliyaal caafimaad oo ka tirsan isbitaalka Erdogan ee magaalada Muqdisho ayaa وكالة رويترز شيغي إن كان بدن لباتون قفو داو على كيني عسبتالكا بوليسكا صوماري ايا شيغي إن اي باري تان ودان ويليس مصو صارين وحفا فاهينا أو كسابسن قرح يدا كدع سوق بكارها أو سوق وقوين صوماريا فلسا مامولكا قبل كبنادر إن وحا كدع ايا هايين قرح يلوغو فرسمي يقودها سوق بكارها أو للمبا قناة قناة تضال لموغا صوبتا كدن بيسا قرح يدن إن كسوق وحدة للشباب اي سيجوك تاه قرح يوغا فوليان ديگا ندا اي كبادن يهين دادكا كنو القبلة دالكا صوماريا Soro dhalatay dalka Uganda oo magaceedu yahay Julia ayaa loo doortay inuu noqoto madaxweyne ku xigeenka maxkamadda dambiyada caalamiga ah ee ICJ ee fadhigoodu yahay magaalada Hague qarsoorahan ayaa dunida oo dhan hadal hayweyn ka dhalisay kadib markii ay ka codeysay Falastiin kiiska ay maxkamadda caalamiga ka keentay dawladda Koonfur Afrika waxay noqotay qarsooraha kaliya ee 17 qarsoore ee maxkamadda u codeeyay Israa'il xilligaas ayaa dawladda Uganda shaacisay in go'aanka ay qaadato Julia aanu ahayn mid ay ku matasho dalkooda askarka tirsan ciidamada lagu soo toobaray dalka Eritrea ee Soomaaliya ayaa maanta xiray garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ee maamulka Puntland ciidamadan ayaa dhowr bilood ka hor markii ay dalka Soomaaliya lagu soo celiyay waxay qaybtoodii ka soo jeeday Puntland tageen magaalooyinka Garoowe iyo Boosaaso iyagoo lagu daray ciidamada maaliska ee Puntland ee u taageero Imaaraadka Carabtu maanta ayay ciidamadan la wareegeen kontroolka laga galo garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso iyagoo halkaas ku soo rogay bandow ka dhana dhaqaaqa garoonka iyo diyaaradaha falkan ayaa ku soo beegmay xilli magaalada Boosaaso oo maanta ka dhacay qarax weyn sida wararku sheegayaan ay ku dhaawacmeen sargaal ka tirsan ciidamada Puntland ilaaladiisa iyo tacabahay gaari uu la socday taliyaha ayaa la leegtay qarax miinada dhulka lagu waasa lama ogaa cid ka dambeysa falkaasi inkastoo qaraxyadii dhawaanahan ka dhacay magaalada Boosaaso ay sheegteen kooxda Al-Shabaab amniga Boosaaso ayaa aad looga deerinaya xilli laamaha amaanku ay dhawaan sheegeen inay qaadayaan tallaabooyin amni oo lagu la dagaalamayo lamaya kooxaal shabaab iyo daacish daawada qodobkaas ayaa ugu dambeeyay wararkii xilligan Arabsiya News intayna wararka warlamada kulmi doona nabadgelyo assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh